waxaanu taaganahay Tawfiiq Islamic Center oo lagu qabtay maanta barnaamij looga hadlayo caruurta qaadashadooda sida Banavanka ay u qaataan Norway. walaalaha horta inaan macaaw halkan masjidka Tawfiiq Norway aan joogo xogaa emotional waa iska ahay waa mataqaanaa aad baan ugu faraxsanahay alxamdulillah rabbil caalamiin ilaahay baa mahad iska leh wajiyo aad u wanaagsan iyo dad xogaa qiir ka muuqato ubadkoodii ka maqan yihiin waan la joognaa guddiga masjidka marka hore u mahadnaqay ilaahay baa mahad leh guddiga hawshan isku xil saaray iyo qabanqaabadii hawshan ka dambeeyay masjidka Cabdi Baasid iyo Cabdi Xakiin iyo Sheekh Axmed iyo Sheekh Cali Dheere iyo Nasra iyo Faadumo magaceeda haddaan qaldo hal iga raali noqdo baan u mahadnaqayaa aad waxaan u salaamayaa ubadka maqan hooyooyinkooda Yurubey iyo maxaan ku iraahdaa Dooxa iyo Fartuun iyo gabdhaha jooga iyo kuwa inaga maqanba aabayaasha aad baan u salaamayaa hadda markaanu shirka ka baxno aanu ka tashan doonaa sidii workshop loogu sameyn lahaa waalidiinta sidaanu u midoobi lahayn sidaan United Nationka iyo meelo sare because dadka Norway culays baa koraya laakiin annaga dadka UK jooga meelo badan baanu qaraaci karaa si aanu culays u qaadi lahayn laakiin culayskaas wuxuu u baahan yahay dhaqaale u baahan yahay Norway horta waxaan leeyahay dadka jooga oo Soomaaliyeed dad yar maaha marka waxaan oranayaa dadkan horta waxaan moodaa Soomaalida sida walaalaha iga horeeyay u sheegeen wacyigelin bay u baahan yihiin dadkooda inay u kacaan bay u baahan yihiin intaan dawladda iyo dad kale horta aan la gaarin iyaga dhexdooda inay masaasa community-ga in la shaqeeyo dadka ubadka ka maqan yihiin iyagu naftirkooda waxaan leeyahay lahaa inay xiriir la sameeyaan dadkan ilaa ma ogaan karo dadku ma aha dadkan cilmu qayb ma aha waxa weeye in loo soo sheegaa halkay hawshu ka jirto sida walaalaha ay sheegeen ma la hayaa tiro koob dhab ah oo inta caruur la qaatay maya lama hayo arinka marka sharciyan la leeyahay sharciga ha loo maro horta dawlad la dooda inagu inaynu horta fahano weeye yaynu nahay iska daa inay dawlad ina matasho oo aynu inagoo Soomaali ah ka hortagno Norway dawlad ahaan uga hortagno daaye inagoo institution adag ah wali maynaan gaarin inaan ka hortagi karno dawladda Norway uma bislin waalidiinta wada jooga ee labada waalid ee wada joogto horta inay u midoobaan reerkan iyo mataqaanaa hoos in loo eego oo dalkii ma joogno dalkana nimi koorsooyinkan hadda Maxamed uu mataqaanaa in uu bixiyo marka xagga joognana uu noo bixiyaa halkan markuu hadda ka akhir research ka sameeyay in la sameeyana waa muhiim oo caruurtan in sida loo dhaqmi lahaa ay qaabkii lagana dhoofinayo Soomaaliya iyo looga dareemo lagana waxaa caruurtoodii marka iyo imaamka masaajidka London Sheikh Maxamed aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa ummatul khayr iyo imaamkaba sidii wanaagsaneed oo walaalnimada islaamnimada aad iga caawiseen dhibkii soo gaar aniga oo ahaa aaba afar caruur la deganaa muddo 15 sano loori oo laga dhoofinay ilaahay maadiis muddada la qabtay in wadanka la iga saaro hadda waxaa laga joogaa 4 bilood maxkamadii ay iga dhibteen lacagta iga caawiseen wali waan dalbaday lawyerna waa i qabateen waa ku mahadsantihiin ummatul islaah iyo imaamka masaajidka London Tawfiiq markii aynu xoojino aynu ka dhaadhicino bulshada inuu yahay institution jira xuquuqda ummadiisana u doodaya ee uu dhaqaale yeesho ee uu dadirsado ayuu ka hortagi karaa bulshada dabadda laakiin ma gaarsiisna Tawfiiq salaada lagu tukadaa sadaqadana waa lagu bixiyaa caruurtana diintooda ayaa lagu baraa ururkii horeeyay Tawfiiq u baxo inuu yiraahdo conflictiga dhex taagan dawladda iyo dadka u baxa waa anaga inha torbaana unga lajnada caruurta iyo dhalinyarada annaguna intii aanu ku jirnay hawshan waanu sameeyay horumar badan laakiin ma naan gaadhin halka ay idinla higsanaysaan wali mid baan idinku darayaa Soomaalidu waxay ku maahmaahaan faras subag la wax duuga maxaynu ku bixinay inagu hawl voluntary oo aan qofka loo diray
hawshiisii oo dhani ay sugayso maalinta aan shaqada ka fasax ahay haddii qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan la iigu soo qayliyo inaan beetaa ku akhriyo ama jitusiyo u noqdo idhaahdo halkaa mar waan awoodi karaa laakiin shaqaale uma ihi ma fahmaysaan dhibaatada qofku waa inuu yahay qof shaqaale ah oo loo xil saaray inuu horumariyo hawsha loo diray taa lama hayo mutamarkii ugu dambeeyay waxay u midoobeen lajnado kale oo gobolada wadanka ka jira oo ay ugu xoog badan tahay lajnad ka jirta Bergen oo qaybtan hawshan oo kale wada oo waliba meel fiican ka gaadhay institutionka waxaan kusoo dhaweynayaa Jamaal. بسم الله الرحمن الرحيم horta inta aan enhed fabano in heer gaadhay institution leedahay in kale ka jawaabin walaalkay wuxuu ka dhawaajiyay Sri Lanka oo runtii Sri Lanka marka maartay laga hadlayo ay yihiin ajnabiga ama groupka ajnabi laba badhiga Soomaalida maadaama aynu ismalaad isku xilli soo galnay isku malaad tira la eegnahay waxyaabo badan aynu iska midnahay laakiin haddii nimanka si loo eego dadkaasi siday wadanka u wajaheen ama iska mid wax kale qaab dhismeedka guryahooda may bedelmin haweenku haweennimadeedii bay wala ogoshahay ninku sidoo kale carruurtii giddi waa wada hooyo aabo adeeg giddi carruurtooda waa wada hooyo aabo taas waxa weeyaan iminka saa inta walaasheen ka dhawaajinaysay haddii aan ka maqan ka jooga dee aanu booskiisa buuxinaynin haddii aan gabadha maqan aanay joogta booskada buuxinaynin dee carruurteena markasta maxay ahayd waxa dhacaysa inaynu ay dee cid laga helayo marka waxaan leeyahay horta maxay ahayd waxaan leeyahay taago jooda waxa weyn tamiilarka markay tahay wada tashaday oo midnimo tashaday oo ubadkooda maxay ahayd u tashaday taas keenaysa in u fududaato inay maxay meel yeeshaan iyagana waxaad maanta dee ay noqoto in lagu taageero iyaga wax qabsay marka waxa weeyaan in waxooda wax lagu daraya waxay naga dayacan carruur baa inaga maqan waalid baa inaga xanuunsan sidaynu u dayactiri karaynaa waynaynu isweydiinaa dhaqaalaynu u baahannahay wayga ugu fudud aynu dhaqaale ku soo heli karayno aan helo tawfiiq 6 sanadood dhowdhow asaaska ururkani ku jiray maanta waxaanu gaarsiisanahay kowda bisha 6 baana loo balan qaaday in 50% la shaqaaleeyo qof hadda waa 50% ma 100